الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. magaalada Garissa waxaa ku yaala meelaha qaar masaajido badan oo aysan jirin xitaa jameeca badan oo soo haadirta hasa haatee dhanka kale waxaa jira deegaano kale oo aan haysan goob lagu cibaadeysto halkan waa tuulada Fongej oo ka tirsan degmada Balambala ee ismaamulka Garissa shacabka halka ku nool waxay baahi badan u qabaan masaajid loo dhiso iyo madaraso ay ku bartaan diinta ayna ku caabudaan bawayne hadaba shacabka ku nool Fongej mawla aanay madeeqo waa kuleel isla markaana haduu roobdo lagu ma tukan karo marka ay xaaladan timaado waxaa loo baahan yahay inaan ogaano kaalinta aynu leenahay inta maalinka weyn ee la qatan yahay Alla hortiis noola su'aalin sida daraadeed waxa umada islaamka gaar ahaan reer Garissa iyo madaxda deegaanka si naxariis leh laga codsanaya in walaalaha Fongej loo dhiso masjid iyo madaraso aadna kuma qasaareysid aakhara ya dunba bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa xasan cabdiraxmaan aadam imaamka masjid nuur masaajidkan oo ku yaalla tuulada la yiraahdo Fongej oo ka martay raacsan sub-countyga Balambala Sanguru Ward u dhaxaysa Nuuno iyo Shimbiri maxaa codsanayaa insha Allahu ta'ala maanta yar ay meesha noogu dhisan muddo badan baan la soo xarbinaynay muddo 7 sano waxa ku tuganaynay khalbaati kulkulal baa jira oo kulal baa loogu jirayn marna marka roob jiro roob baa loogu jirayniba xagaaga kala dhaxan marka jirta dhaxan baa loogu jirayn waxyaalo badan buu baahan yahay waan u baahanahay insha Allahu ta'ala qof kasta oo muslim ah oo diinta islaamka ay xanuujinayso waxaan doonaynaa insha Allahu ta'ala in masaajid loo dhiso oo nagala caawiyo masaajidka masjid Nuur ku yaalla Fongej marka codsigayga wakaa dugsi yarna waa qabnaa oo maartay xagaa asagana ilmaha noogu bartaan tacliin oo meel yaroo daash yar maartay ku akhristaan sidaasoo kale roobka marka la jiro roobka daay ilmaha taa meel ugu akhristaan ma weyn marka insha Allahu ta'ala waxaan doonaynaa in nagala caawiyo insha Allahu ta'ala meeshaas masjidka iyo maartay wixii maartay dugsiga isla naga caawin karo 200 dugsi noo dhisi karo dhulka lagu dhisi lahaa waan haysanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu الحمد لله رب العالمين أنا مقعيق وحالي رادة عبد يوسف داير وحان تاغن هاي ماشا اللي راه فونقج ماشا صباهي بضن باك جرتا دين تا الله تبارك وتعالى ننكي هدان لاي دمارت اي فرح قلين ليسو أما أباهن ماشا صباهي دينيت باك جرتا مساجد يربا كردسان مساجد كردسان حتى ساعدا جمعهن أن جوغنو qari wa soddon nin baa ku soo tukatay safkan uu qaadi way banaanka lagu tukanaya konton qoys qariib konton qoys baa ku idil waa magaalo dhan magaaladaas hadaan lahayd waxay u baahan tahay caweenaad masaajid bay u baahan tahay marka dadka muslimiinta ee meel la joogo hadaan lahayd waxa waaye arintaas waa inay u gurmadaan oo ka warqabaan meeshaas inay baahi masaajid ka jirto meel yar oo hadaan lahayd maartay baati oo intaas oo sana hadaan la yeyabay baa ku yaa ka taagan calaamadi baa ka taagan meeshaas baa diineed baa ka jirtaa muslimiintu waxaan ka codsanaynaa inay degdeg ninkii hadaan la maartay caawinaad meeshaas gargaar degdeg ay maartay yaa loo baahan yahay in loo soo gurmadaan u baahanayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ani waxaa la yidhaahaa xasan salaamaan aadan waxaan ku noolahay tuulada Fongej siday culimada sheegtay nimanka iga horreeyay niman culimo ahaayeen nin oday baa iiga dambeeyey mowqifka aan wato waa ka asaga masaajidka la yiciisa masaajidkana hadda sawirkiisa kolley muslimiintu ay arki daash bilcaan ay dhisataata uu kasii foolxuy marka hore waan yar qurxinay oo tabar baan isku daynay oo wax baan isku hagaajiy kamoori baa naga jajabay baatigii ku duduleelo meela aan kasoo gadanu ahaa layac aad aan qabna aad baan u layacana mudlin dalka iyo dibadda waxaan ka codsanaynaa masaajidka inay gargaar naloo sameeyo masaajidka naloo dhiso ninkii dhiso oo hanti ku bixiyana ajir buu ka heli waxaan rabnaa inay dadweynaha muslimiinta inay masaajidkaasi si cad noogula tallaabo noogula qaado assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga magacii waxaa la yidhaahdaa cusmaan cali cabdi meeshaan joogana waxaa la yidhaahdaa Fongej
مسجد مسجد النور لي هذا ما أركي يعني عصي وتا أن كهل ربع مسلمين تأنا ما أرتو ورمو تعب أن كلينا هاي هو بدن تاي مركي ورح هذا أي ثانا ووقت كلل كلل وما جري كرو وقت الرب كنا أيضا ما أركت وسكت دروش بدن ما أركت وما أركت جوشي يوحي شو نبوي قوين هيان قربت هوري أو مرك حق إمامك وما أرك يستأجنا وهذا كمر بعك جرا أو حتى وحبا كملها قربت دمن وحي رباتي وكل الجنود كلي هاي المركا إن شاء الله وحن دورينا مسلمين تميل الجوجامب رجع يضم ربو إني ما أركتها وحي مسلم ما أركتها ماشى أيضا نقع وين كرو إني قلع ويو